dhismihii dowladda hoose ugu weynaa ee Puntland ayuu noqon doonaa. Waayo shirkaduna waa sheegto elevator bay idhaahdeen, baa la fuulaya, waa xafiiskii ugu horreeyey ee elevator yeeshta soomaa dowladeed. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa in sidaa uu sheegay wasiirku waa qoladii maalgelinaysay, dib buu u dhacay dhismahani sidaa uu sheegay. Marka waxaan ku rajo weynahay in shirkadda dhisaysa runtii ay inoo dedejin doonto, inay dhisi doonto wax ka bedelan dhismayaasha kale. Waxay dhisi doontaa runtii waa downtownkii, oo downtownkii waxaa loo baahan yahay bildingno iswada eeganayo. Hadda bangigiiba halkaa ka soo jeeda, waad aragtaan dahabshiil mid la tartanta ama wasaaraddii maaliyadda, gurigii maxay ahtay madaxweyne ku-xigeenka wuxuu noqon doonaa halkii loo soo maxay ahtay townkii magaalada halkii loo soo dalxiis tegi jiray ama loo soo daawasho tegi jiray. Marka waxaan rajaynayaa hadda annagu waa jaar baan la ahdo, subax walba waa soo eegi doonaa, shirkaddan la hadlaya waa soo kormeeri doonaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantiin, insha allah waa hay-adda qura ama buildingka qura ugu biisisan buu noqon doonaa haddii la yidhi, oo u adeega dowladda hoose, dadweynahoo dhan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantiin, khayr baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.